qoysas kontan yar taa oo isugu jira baraka ayaal iyo qaar degana gudaha magaalada Burco oo la dajiyay duulaadka magaalada Burco oo la hadlay Star TV waxay cabasho weyn ka muujiyeen adeegyada aasaasiga ah oo aanay haynin maamulka iyo dadweynaha xaafadaasi durdur ayaa ka codsaday xukuumadda iyo dawladda hoose ee degmada Burco inay la soo gaaraan adeegyada xaafadaasi xaq u lahayd waxaana kamid ah hadalladoodi kala duwanaa halka waxa lagaga tagay oo tuugtii meesha ay kaga tagtay dad albiye oo rabaan tiraar rabaadii rabaan hore yeelay oo wax la wax loo qabta jirin oo dadkii waayelka haya oo dadkii xeelo ka baxeena oo dadkii abaar abaar tashaya wax la wax loo qabta jirin dadkii xoog galaan la qoray hadii dadkii xoog galaan la qoray adigu ma ayru waad maatan tahay waxa weeye ee mootobay sameeyeen dadkaas waa galagsheen daayay dadkii xoog galaan baas qoray waxaana waxa ka taliyay wax maamulka meesha u dirtay adigu waad maatan ba wax dhiba kuma lihid waxaan lahay dadkii yaalay taarka dabadiisa muddo 5 sano ah waxaanu nahay dad iskaashaday markii aanu aan nala qorin 4,000 ee halka ka guuray 6,000 markii aan nala qorin maayir ku maatsay oo uu gurmaday dadka halka degana wuxuu ugu gurmaday inuu wax qabad u sameeyo sidee waxa qorayay dad dankaar leh calooshoodii shaqaysteyaala oo ka tagay dadkii ugu danyarsanaa amba maatidii waayeelkii markii aanu ogaanay inaanan qorayn 4,600 ayaanu is abaabulay waxaanu nahay 180 reer oo halkaa is abaabulay ilaa 100 kale la way nala degeen waxaanu degnay xagga airportka meel xagga ugu toosanayo meel durdur weeyaa gataambari dad reer miyee baan nahay taarka dabadiisaanu 3 sano deganeen dad aan joogo waa arkaysaan weli inta qalin iyo buug la soo qaaday layma oran maxaa joogtana jiirkay ka wajisay waxa weeye dawladdu shaqo kuma leh hawsha ina muradna shaqo kuma leh maayirkuna shaqo kuma leh cid kalena shaqo kuma leh waxa shaqo ku leh caada qaataha qalinka iyo buugga loo dhiibay waa caloosha uu shaqaystay cayd waa ceeb waxa la yidhi mahmaada waxay ahayd reer guura raac iyo ciyaal waa loo kala warramaa laakiin se ismaarkaan markaa maayir waad mahadsan tahay dowladda sharafta leh waxaan ku yidhi dowladdeeda sharafta leh waa soo dhaweynayna adiguna waad mahadsan tahay kuwanina waa qaar ka soo haray oo aan liiska ku jirin markaa waxay degeen meel halkaas daambari la yidhaahdo oo xaafad la magac baxday durdur markaa waxa weeyaan dadkaas waa dad iskood soo abaabulay oo isu habeeyey oo meesha u degay waxa ay u baahan yihiinna waxa weeyaan kuwa ararteen waxay u baahan yihiin un lambar 1 waxa ugu horreeya in lala gaadho biyo ay helaan iyo baad wixii la tari karaba hay'adaha deeqbixiyasha caalamiga maamulka gobolka Togdheer mas'uuliyiintiisa oo dhan intaba wax weeyaan way ka sugayaan waxa weeyaan dumarka iyo maatada iyo ciyaalka aragtaan ee waxa weeyaan dadkii abaarihi ay ku dhaceen hadhaagoodii intii halka loo raray ka soo hadhay waxa weeyaan ninkii maadaa indhihiisa wax ku arkaya Mahad Cali Goodir Star TV Burco.